kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa caalamka TV ku soo dhawaada macluumaad ku saabsan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxay hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wajahayo wajiyad caraysan iyo aragtiyo adag oo kaga imanaya dunida Islaamka arintaasi waxay ka dhalatay hadalladiisii dhawaan ee lagu tilmaamay kuwa sii huriyay xasaradii ka dhalatay sawir gacmeed lagu mataalay suubanaha Nabi Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haate sawirkaasi waxa dhawaan daabacay wargeyska Jarli Habdo oo markale ku soo celiyay madaxweynaha Faransiiska ayaa yiri weligeen kama tagayno in aan sawirno iyo in aan wax ka matalno xitaa hadii dadka qaar ay dib u gurtaan Macron waxa uu hadalkaasi ka jeediyay xilli aaska loo sameeyay macallinkii la bireeyay kadib markii ardaydiisa u tusay sawir uu ku sheegay suubanaha Nabi Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haate kaas oo lagu magacaabay Samuel Paty waxana lagu gowracay wada ka tirsan caasimadda Faransiiska ee Paris Macron hadalkii uu jeediyay 22kii bishan October waxa ay ka caraysiisay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka dalal ka mid ah dunida Islaamka sidoo kale waxa bilowday olole ka socda baraha bulshada oo lagu diidayo iibsashada alaabaha soo saaro dalka Faransiiska. Haddaba warbixinteenan waxaan ku eegaynaa waa kuma madaxweynahaasi Emmanuel Macron. Waxa uu 22kii bishii December sanadkii 1977kii ku dhashay magaalada Amiens ee waqooyiga Faransiiska. Waxa uu heerkiisa koobaad ee waxbarashada ka qalinjibiyay jaamacadda lagu magacaabo Paris Nanterre. Sidoo kale sanadkii 2014kii ayuu heerka labaad kaga baxay jaamacadda Ecole Nationale d'Administration. Waxa uu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha waxaana uu ka shaqeyn jiray bangi sidoo kale waxa uu la taliyay dhanka dhaqaalaha oo noqday madaxweynihii hore ee Faransiiska François Hollande kadib sanadkii 2014kii ayuu noqday wasiirka dhaqaalaha dalkaasi inkastoo uu wasiir ka ahaa xisbigii hanti wadaaga haddana bishii Abriil ee sanadkii 2016kii waxa uu sameeyay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo u gaar ah oo lagu magacdaray En Marche oo macnaheedu yahay dhaqdhaqaaq bishii August sanadkii 2016kii ayuu iska casilay xilkii dawladda waxana uu xilligaasi yiri waa talaabo cusub oo ka mid ah dagaalkayga mashruuc cusub kaasi oo aanan fulin karin anigoo ka tirsan dawladda Macron waxa uu markaasi ujeedkiisu ahaa in uu tartamo jagada madaxweynaha dalkaasi balse si caadi ah uma uusan shaacinin dad badan ayaana fahamsanaa ujeedkiisa hase yeeshee markii dambe waxa uu xaqiijiyay inuu yahay musharrax u taagan xilka madaxweynaha dalka Faransiiska waxaana uu bilaabay ololihiisa doorashada horraantii sanadkii 2017kii wareegii koobaad ee doorashada ma jirin musharrax ku guuleystay waxana wareegii labaad la qabtay bishii May sanadkii 2017kii taasoo Emmanuel Macron uu ku guuleystay waxana uu helay ku dhawaad 65.5 boqolkiiba codadkii la dhiibtay halka haweeneedii la tartamaysay ee Maria Le Pen ay heshay ku dhawaad 34.5 boqolkiiba codadkii la dhiibtay Macron ayaa sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee aan ka tirsanayn labada xisbi ee ugu waaweyn dalkaasi oo tan iyo sanadkii 1998 ka soo baxa oo madaxweyne ka noqda Faransiiska waxaana uu sheegay in bog cusub uu furay taariikhda dalkaasi madaxweyne Macron iyo dalkiisuba waxay si xoogan faraha ugu la jiraan siyaasadda bariga dhexe iyo Afrika gaar ahaan dalalkii uu horey u gumaystay dadka qaar ee ka faalooda arrimaha madaxda waxay sheegaan in Emmanuel Macron uu jecel yahay in uu aad u hadlo doorashadiisii ka hor waxa uu saacado badan la qaadan jiray wariyayaasha isagu oo sidoo kale kulamo aan qorshaysan la yeelan jiray taageerayaashiisa taasi oo markii dambe horseeday guushiisii la yaabka lahayd balse waxa la aaminsan yahay in uu sheegay hadallo badan oo dhibaato ku keeni kara isaga iyo guud ahaan Faransiiska tusaale ahaan hadalkii u dambeeyay ee uu ku taageeray baahinta sawirada lagu tilmaamay suubanaha Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa haate waxa ka carooday muslimiin badan sidoo kalena waxa ka dhashay in wadamo badan oo muslimiina ay qaadacaan alaabaha Faransiiska khilaafkan muslimiinta iyo Emmanuel Macron ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii khudbad uu telefishinka ka jeeday Erdogan uu hoggaamiyaasha caalamka ugu baaqayni difaacaan muslimiinta waa haddii Faransiisku ay ka dhacaan tacadiyo ka dhana Islaamka Erdogan wuxuu si carale u dhaleeciyay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku aadan difaacida fikirka cilmaaniga laakiin dowladaha Yurub oo dhan waxay u soo baxeen taageerada Mr Macron waxaana ay cambaareeyeen hadallada Erdogan oo ku saabsan hoggaamiyaha Faransiiska
sidoo kale madaxweynaha Turkigu waxa uu taageero badan ka helay shacabka dalkaasi iyo guud ahaanba shacabka muslimiinta caalamka waxaana dalalka qaar ka dhacay ee isku soo baxay looga soo horjeedo hadalladii ugu dambeeyay ee Emmanuel Macron.